لاحظت بيجي في فون باكوين يسبدل باكوين بش نوفمبر وقاعدين نعي مكان سي كونغرسكي حكوري كونغرسكا قضب كيها قولي نوصل بيرتي وشباكي مدها إن أنتو إن الأقبلين على الأقبلين وهشيس كقولي مكا هشيس كاسوال بري بعد مكا المشرح لما دي بعض لوتر تمام أنا مكا مشرح نقضي مكا حسب حين دوين ريفون كسامينو ريفون كان دوين كسامينو وحين دوين لا تشانق عالو سبيد كان أسوبي يمي حسب مكا وحانو تارج جروبا سميساني الحمد لله ما دام أي تهي سومال لا كفر إذا أصحابته is xulufad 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 is xulufad alaayn is ku fadhido waxaan barigooda xisbiga alliance muulaheen waxa xisbiga iska populara oo shacabiga uun wixii issue ga jicel gundigiisu yahay ee gale ayuu aha laga hadda waxaan xog saameyn u yeesho beena reer Soomaaliland ay qarku abtirsadaan xisbiga marka waxaan taariikh ka saarnay beelaha aanu sharax lahayn iyo gudoomiye oo labada xisbi aan baan sharax ka ahayn amba aan gudoomiye ku ahayn taariikh group-ka wuxuu ahaa especially reer kale ee habar jeclada iyo reer kale ee ahaa magaalada saahay hartiga iyo ciisaha iyo arabka afartaan reer baanu xoga saarnay hartiga oo kale waxaanu u diyaar garaynaa inuu noqdo madaxweyne ku xigeenka arabka waxaanu u diyaar garaynaa aaminiin qoranayaa in abar jeclada ifinsha wal marka u dambaysa inay xisbiga gudoomiye koowaad ka noqdaan hadaan ilaaho arabka waxaanu u diyaar garaynaa inuu noqdo guurtida jeermaanka guurtiga ayaa ayaan u sameynay ciisaha waxaanu diyaar garaynaa inuu noqdo guddoomiye waxyeenka labaad ee baarlamaanka marka intaaba culays baan saarnay bariga way ogtiin in badama iska doono noqday Jabuuti in badama ayaan iska noqday Jabuuti markaa oon hore u geli jirin siyaasadda Soomaaliland aada isku rijistareyn jirin ilaa 2020 kun qof baa hadda isrijistar gareeyey maalinkii dhaweeyto qoladan hartiga ilaa 8,000 isku noqonayaan iyo quriyadaanaga ku gacan weyn ku lahayn inay sarjiskaleeyaan xisbi markaa imanka waxaan doonay inuu noqdo xisbi alternative party waxa la yidhaha uu noqdo labada xisbi waxaa ku suntamay qabaa'il baa ku suntamay oo waxaa noqday baseboodu reeray ku suntaa dadka reeri way kasoo taagan yihiin qabiilka dadku wuxuu baahan yahay maanta Soomaaliya ayaa isku hayn karaya yaa midayn kara yaa itiraaf doon kara iyo horumar keen kara yaa qadida Soomaali ka mid ka keen kara ayaa hadda weeye arrimaha taagan intana keenay ka muuqataa marka hartiga uu soo noqono hartiga wanaagsan heshiiskii wadna heshiisintii dhulbaanta hadda ila March 20-keeda ayaanu jecelay inaan mar saddexaad aragno halkaas waxay soo dhigi doonaan shuruudaha ay doonayaan inay Soomaali wax kula yeeshaan kabacd bisha April 20-keeda rabadaan toorteed baan doonayna shirweynihii uu dhaco dhulbaxanta oo dhani oo markaa shuruudaha ay keeneen shirweynaha lagu manaqashoodo markaanu bridge-ka isku hayaanahay wadahadalada Soomaalida iyo khaatimo amar dhulbaxantaba infact anaa u kala dab labada qodoba ay ugu kalsoon yihiin dan waxaan gelinaa insha allah tacaala iyo waxaan gelinaa wasajeli iyagana si aan u moodin in iyagana la marginalis gareeyo la neglect gareeyo iyagana waa arkteen hadaba khudbaday waan ku daraa wadahadal way noo socdaan anaga iyaga in iyaguna ay amba ay doonayaan inay si gaara u fariistaan amba ay doonayaan inay harti weyn ahaan nola shiraan waxay markaa bood ay doortay inay gaar marka hore loola shiro iyagana
taa waxa ku soo xidhmaysa markaa inay Soomaaliland isku mid noqoto oo iyadoo midaysan ay doorashada gashay haddii la yidhaaho. Marka intaasi dhammaato, waxaanu jecel lahay inaanu insha allahu tacaala